xogayaha xisbiga mucaaradka wadane Khadar Xuseen Cabdiloge oo si gaar ah ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Sam News TV ayaa sheegay in heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen ay ku jiraan qodobo shaki gelin kara shacabka Soomaaliland. Khadar Loge ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay cadeeyaan isla markaana shakiga ka saaraan shacabka Soomaaliland. Laba qodob heshiiska ku jira oo shaki ku abuuri kara shacabigeena dareenineynu ka bixinana ay waajib tahay. Arrin waxa weeyaan arrinta ah inay Soomaaliya iyo Itoobiya ku heshiiyeen in dekedaha badda cas iyo Indian Ocean-ka la maalgeliyo ee Soomaaliya ku yaala. Dekedaha badda cas actually waa halkan inagu aynu ku naalo. Marka taa in la doono maxaan ku rahdaa the clarity qodobku ma cadda inay dekeduhu ku yihiin marka ma odhan karno 100% dekeda berbera dekeda kale oo badda cas ah inagu maxaan ku rahdaa de saylac bay noqon kartaa maxaan ku rahdaa in meelo kale noqon kartaa marka in dekeduhu hartu ku yihiin xaqiiqadeeda waajibka xukuumadda saaran weeyaan inay xukuumaddu raadiso dadkana ka shaki saarto ay tiraahdo in dawladda Itoobiya ay clarity ka raadiso. Arrinta labaad iyaduna muhiimka waxa weeye waa qodobka ka hadlaya maxaan ku dhahdaa inay labada wadan ku heshiiyeen in wadan waliba wadanka kale ixtiraamo midnimadiisa, xornimadiisa siyaasadeed iyo madax banaanidiisa siyaasadeed iyo maxaan ku dhahdaa xuquuqdiisa arrintiisa dhuleed oo de sida aynu sheegayno macnaheeda rasmiga yahay dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Itoobiya inay ku heshiiyeen oo heshiiska ay ku caddahay inay Soomaaliland qayb Soomaaliya ka mid tahay. Waxa heshiisku sheegaya taa weey interpretation kale iyo macno kale oo la saari kara ma jiro. Marka laga hadlayo ee la leeyahay in Itoobiya waxay ixtiraamaysaa madax banaanida iyo midnimada iyo territorial integrity-ga Soomaaliya, Soomaaliland way ku jirtaa. Mar kale Khadar Xuseen Looge ayaa ayaan darra ku tilmaamay hadal ka soo yeeray wasiirka amuraha dabadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire. Wasiirka arrimaha dabadda arkay shalay oo su'aashan ka jawaabayay wuxuu yidhi nama khusayso anigu ma garanay sida aanay u khusaynin ma fahan bay ka tahay ma ogaan iyo siyaaliyaal bay ka tahay waayo waa wax cad oo qeexaysa oo sharaxaysa in Itoobiya ay sovereignty-gii iyo territorial integrity-gii Soomaaliya ay leedahay waan ixtiraamnaa heshiiskana lagu qoray oo ay ku qoran tahay. Marka intuu wasiirkii Soomaaliland uu soo istaago inuu yidhaahdo nama khusayso waxay turjumaad ka bixinaysaa arrintuna keliya maahe halka maanta ay taagan tahay siyaasadeenna arrimaha dabadda. Dib u dhac weyn ee ku yimi 7 sannadood ee ugu dambeeyay oo ilaa haddana xaqiiqatan socda dib u dhacaasoo ah inaanay siyaasadda arrimaha dabadda Soomaaliland adduunka aanay meel laba ka shaqeynin. Xoghaye Khadar Xuseen Looge ayaan wax ka weydiiyey hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo muran ka taagnaa balse toddobaadkan gudihiisa si rasmi ah loogu wareejin doono dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u aragnaa in ayaan darra kale iyadana maxaan ku rahdaa guuldarro kale oo siyaasadda arrimaha dabadda Soomaaliland soo gaadhay. Soomaaliland waxay u baahan tahay inay fahamto dowladda Soomaaliya 5 sano ka hor iyo maanta isku mid maaha. Adduunka haddaad ku noolaato denial oo xaqiiqo jirta aad dafirto waxa weeyaan meel lama gaadhaysid. Inay qiraan oo ay ogaadaan dowladda Soomaaliya isbeddelka yimid inay ka baxday ku meel gaadhkii 2012-kii iyo dib soo kabashada ay dib u soo kabanayaan inay maxaan ku dhahdaa siinayso culays diblomaasiyadeed maxaan ku dhahdaa oo ah ama inay isku dayso inay Soomaaliland xaggii diblomaasiyadda ay culays ka soo saarto. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Soomaali News TV, magaalada Hargeysa.